بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كني طهرها ينوعها أكبر حسابة أونلاين غور كستو يغوب كستو تشوكتو وحي نوسع لي كالكولوستا استيشن لي بوينتس كي نوسعنا حسدا حسيتي كوريسي وحن استيشن بوينت كسوق عدن تصالي إني لو بيطنو بين إينو استيشن لي بوينت كسوق عدن وانا صور شرحنا استيشن لي بوينت كي هلا سوق عدن غراف هل ميل بسكوروغي هل كان وخربو حين كشقين الفانتان بمهين غراف it has one station it was one stationary point kan soo dhigan graph hal meel bis ka rogay maanta waxaan dhiganayna in graph ka haa laba meel bis ka rogay a graph can have two stationary points graph ku xiyaran kara two stationary point ay yaran kara two stationary point bi yaran kara salaaka soo stationary halkana stationary halkan maximum book uk ay wada kaysa halkana minimum book ay waxaan oran graph one stationary point ah waxaan soo dhigana graph laba meel bis ka rogay caawin barayna isdan imkan ku jirno isagoo inflection weyn baran sadexda qodob weyn insha Allah soo dhigana la socdo way soo graph hal meel iska rogay isagoo laba meel iska rogay isagoo meel iska rogay isagoo inflection afwan hadaba waxaan ay waxaan leeyahay su'aasha kooda inuu weydii find the coordinates and nature of the stationary point on the curve y equal x cubic minus 3x square minus 9x plus 4 waxaan leeyahay weydii su'aasha hal fahmo curve ka كيف قاسي ميشو يسكر رغيو اما ميروه يسكر رغيو اكستيس ايو ويديس ايو نيتر كيس ما ماكسيموم بلغون يوم سمينيوم بلغون سواش تسلسلين ويدي ان سلاكت اسكا سوقال اكس كيوبك مينس 3 اكس سكوير مينس 9 اكس بلاس 4 استب 1 درفت فكالا ساري درفت فكالنو سار درفت فوفوي وسترس باكتو اكس ايكوال ده تريق برتاك سوردفو تريق ميركار تشار 2 × 3 was 6 2 mil kachar wa 1 1 × 9 wa mahay 19 mil kachar 1 and agustin and 1 kin the next plus you plus you mahay like that 1 by like 1 times minus 9 wa minus 9 mil so ba so 4 ka bay noqotay wa constant so when wax garab soo gana differentiation of a constant is 0 value halka marka la marayo maxaan raadinayna meesha graph ku soo rogayo agustin si waydiis agustin ma haysan laakiin waxaan haysanaa halka ma haysan درفت في ما هيسنا ومحاين كو صبر ان حقي نا هوري ات ستيشنري بوينت ات ستيشنري بوينت درفت اوف واي وذ ريسبكت تو اكس از ايكوال تو 0 ماشي جراف اسكو رويو جريدينك 0 سادرات هل كا اي درفت اوف واي وذ ريسبكت تو اكس تال 0 نوت واحد 0 از ايكوال تو هل سمحي 0 از ايكوال تو 0 از ايكوال تو 3x square minus 6x minus 9 هذا بقى كمان نمر انه سلكت فيري وكوادراتيك بين نص وبح اي هو 3 بي هو minus 6 سي هو 9 minus 9 هل سؤال من سيدنا انه اي ذا 1 ما كان دغي كرنا ها انا عكس 3 بقى قيب سمي 3 بقى هو صار ده مره كان 0 is equal to 3x square 4 by 3 minus 6x 4 by 3 minus 9 4 by 3 هاي نصبة بحية انت اسمح هاي نصبة بحية سامحي لابد انا مكالي سوقي بيو x سكوير لابد انا مكالي سوقي بيو minus 2x لابد انا مكالي سوقي بيو minus 9 minus 3f اين اقول اسمك انت اس واي هذا هو حنرى ان لابد انا برا مكالي سكو لفتو سليك تاني واحد سوابع هاي x سكوير minus 2x minus 3 equal 0 لابد انا برا مكالي سكو لفتو ينصيه minus 3 marka la isugu geeyo meel kale gooyo nasiye minus 2 and waxaanu noqonayaan 3 iyo 1 baynu noqonayaan waa ku waxaanu soo baranay hadii labada calaamado hadii ka u dambeeyay calaamadu is minus tahay ka dhaxan ay minus tahay ka weyn ba minus kala siin waa khasaba haba raadin maradii labadaas ay minus yihiin isir ka weyn minus kala siin ka yar balas ku noqonaya calaamadu kala duulanaya deedna labada way kala go'ayaan waa maxay waa minus 2 tibixda dhaxan way ku qanacsanta tanna way ku qanacdaa minus 3 times plus 1 or minus 3 ولانت حنا نقول هذا x سكوير كمان كان جبيننا ميد كانوا بين كحرنا من كان اللي كحرنا هاي نو صباح لي سلكت مركا لما نقول لي سكوير فتاي x minus 3 ايو x اي x plus 1 او ينو لك ماي 0 ميد ول بغار بين 0 لك سينا كان غار بين 0 لك سينا او واحد نورانا x minus 3 equal o or x plus 1 equal 0 inaga wareeji marka x waxa lagtay 3
r x equal minus 1 halka maxay noo soo baxay laba qiimo x inoo soo baxay xisadan isku horeysan hal qiimo inoo soo baxay halka loo alf u jinaa en marka xisto ay 3 tahay graafku is rogaya marka xisto ay minus 1 tahayna graafku is rogaya graafku labada jeer bay is rogaya waa meesha muhiim ka leh dadka concept inuu qaato graafku laba meelood bay is rogaya labadii meeloodna xisto way inuu haysanaa way idiba inaga maqan laakiin ila hadda ma garan karno inu hoos u jeesanayo oo u yahay magaranaysa ay maximum inu up jeesanayo minimum yahay iyo inflection imina magan karno marka waxaanu sameynana horta bal aan iska dhameystirno coordinate ka soo saar waan taskareyn doonaa fine wave inu nayna mar hadii wave la raadinayo ta slag way ku jirtaa raad slag way ku jirtaa in kaleena waxa kana shakiin horeyno ay waxaan raadinayna marka y equal x cubic minus 3x square minus 9x plus 4 maxaan lahaa x markay laagtay minus 1 toos ugu beddelaa halka marka waxaan lahaa halka x minus 1 ku beddelo waa minus 1 cubic 3 times minus 1 square minus 9 times minus 1 plus 4 then y waxay noo soo bixi doontaa insha Allah minus 1 saddex jeer isku dhufto waa minus 1 minus 1 laba jeer isku dhufto waa plus 1 plus 1 minus 3 ku dhufto waa minus 3 minus 9 iyo minus 1 isku dhufo waa plus 9 plus 4 this is equal to collect like signs labadani waa plus labadana waa minus labadan minus ku waa like signs way isku tagaan minus 4 labadana way isku tagaan waa maxay waa plus 3 degree hadii aad tahay ku adkaato maxaad oran kartaa tiro minus iyo tiro plus way kala go'aan hadii ku adag tahay ka plus ka horaysiisan bal kan minus kana dambaysii dadna waxa soo baxaya 9 marka ay soo minus 1 tahay way 19 marka ay soo plus 3 tahayna aan soo saarno marka waxaan aragnaa x markay 3 tahay way maxay soo bixdaa halka waxaan ku bedelana 3 cubic minus 3 times 3 square minus 9 times 3 plus 4 3 saddex jeer isku dhufo 72 3 laba jeer isku dhufo oo 3 times 3 baa loo kana 3 times 3 times 3 baa loo noqdo 72 3 laba jeer isku dhufo waa 9 9 minus 3 ku dhufo waa minus 27 bala an minus 9 times 3 waa maxay waa minus 27 plus 4 labadan 27 labadan 27 deeyo waxa ku yaab waa 0 minus 27 iyo plus 4 waa kala guy maxay noo soo haraya y is equal to 23 minus oo minus 27 iyo plus 4 27 ka weyno calaamad muxuu qaadanayaa ka weyn calaamad qaadanayaa imi ka halka su'aashi muhiim ki waan ka jawaabay waxaan oranayna the coordinate of stationary points r x markay 1 tahay minus 1 tahay way 19 waa minus 1 19 aan imika mina soo saaran 3 baasa iyo minus 20 3 halka su'aal muhiim baan ka jawaabay waxaan ogaanay graafku inuu laba meelood iska rogayo halkan graafku iska rogayo laakiin nooc isku rogayo ma garan karno halkan uu isku rogayo ma garan karno nooc isku rogayo waan eegayna hadaba determine their nature baan oranayna determine their nature labada bal nooc ay yihiin in eegayna mad maximum boy ma soo minimum boy hadaba waxa su'aashii noo taalo waxa weey seen u tijaabina laba haba la isticmaalo asad haba la isticmaalo hadad graafka sawir karto it's okay badan karto hadii aad magarana sayeen first drift if istamaashan it's okay ukaas ardada horta marka hore uu fiid badan yahay iyo second drift if marka waxaan isticmaalna second drift if waxa aad noo soo qaadataan first drift if keen first drift if keen wuxuu inoo la ka halka aad ka arkay 3x square minus 6x minus 9 mar labaad baa drift if la saaray marka mar labaad ee drift if la saaray wuxuu inoo soo baxay marka second drift if is equal to second drift if of y with respect to x is equal to second derivative of y with respect to x is equal to second derivative of y with respect to x is equal to derivative ka noo saar 3 times 2 wa 6x hey 1 times minus 6 wa minus 6 9 kilo muxuu noqday constant wa 0 hadda waxaan tijaabinaynaa point ka not chevy for the point for the point ka horan tijaabinayna nooc u yahay waa minus 9 iyo 1
الكيك استلوه بدلني هكا ديريفتيف اوف واي ويست ريسبكت تو اكس اس ايكوال تو هكا سا اكس استلوه بدلني 6 تايمز ماينس 1 ماينس 6 هكا اتنشن بار دي سيني اوريد وحا لو بدلني اكس كان هو واي ماشي ما واي بتاع عدد قاعده بكون خلا واي كبدش كان وحا لو بدلني وا ما اكس تو هي واي لو بارين marka xaraa kan waa -6 labadii way isku tagen waxa noqday waxaan soo baray hadii second derivative ku minus soo baxo oo 0 ka yaraado waa max maximum way waxaan ogaanay graph-keenu inuu maximum tahay hagu graph uu jeesanay mar duu maximum yahay hoos buu soo jeesanay wiil faan ka isaga max hoos buu soo jeesanay hadana waxaan soo qaadanayna waxaan taskareynayna point labaad waxaan for the point waxay noo 3 iyo minus 23 kan waa x tikana waa y meeshan ma y way noo talamay x tuma lagu bedelinaya ku qalqalna hadda x tuma lagu bedelinaya waxaan oranayna hadaba second derivative of y with respect to x is equal to halka x total 3 noo bedela markaa 6 times 3 minus 6 yadda 6 times 3 waa maxay waa 18 minus 6 labiyo toban jumbo soo baxay balaas isna hisidku rasmiin qaadane hadii second derivative baa soo baxo waa minimum hadii second derivative minus soo baxana waa maximum inta loo sheekay in arki insha Allah zero buha maana hada marka waa greater than zero waa positive marka mar duu greater than zero yahay waa minimum hayn leh marka kana waa minimum isna maxaa noqonaya graph hoos u jeedo noqonaya graph maxaa la abu jeedo noqonaya waa minimum kana ma noqdo garaaf hoos u jeed. And marka saddex dariiqo muhiim ah baad mari marka kowaad drift ka saar xagga si way diba la soo bixi waa taskareey saas baan qorsan insha Allah. And to saarayna labaad and waxay noo qorna waxay noo qoraysna find the coordinate of stationary point of the curve y equal x power 4 plus 16 bay ma qornaysa bayahay han sameynana marka hore drift ka ino saar halana orex cubic 16 waa constant waxa uu noqday 0 bilaabo 16 waa constant it becomes 0 halka waxaan ku bedelana 0 0 is equal to 4x cubic dinaxsta 4 qayb dinaxsta 4 qayb noo maxay 0 equal x cubic dinax cubic ka saar 0 cubic ka saar waa 0 x cubic ka saar waa x weyn x waa 0 aan wayna la soo baxno and find y the matter waxaan oranaynaa y is equal to wa 0 power 4 hasbu bedelana hadii bala 16 equal 0 bala 16 equal 16 waxaan ku haynaa and in graph hal meel iska rogay agas ma kan 0 tahay y-na waa 6 marka maxaan leenahay 16 the coordinate is 0 iyo 16 halkaan waxaan ku fahnaarday wuxuu graafkii iska rogayaa meel keliya laakiin meesha garan mayno wada its function maximum minimum ma garan karno waa inta iskareena isla markaa waxaan si aan u iskareena u baahna determine its nature aan laada markaa determine its nature waxaan oranayna first derivative ki maxay noo leeka first derivative ki waa kan waxa noo leeka 4x cubic mar labaad derivative ka saar mar labaad derivative ka saar waxa second derivative of y with respect to x is equal to labada isku soo dhufo 12 kaana mid ka jar waa 2 hay tichaabe point ki marka bayno isnay 0 iyo 0 4 0 iyo 16 bayno isnay halka x soo taala waxaan ku bedelanaa x taa lagu bedelanayo 0 wareekani waa y meesha way ma taalo 0 baa lagu bedelanaya waxaana second derivative of y with respect to x is equal to 12 times 0 square or 12 times 0 equal 0 equal 0 hal soo aragnay saddex marxalad baan soo aragnay hadii magalna second derivative uu noqdo plus waa minimum hadii second derivative uu minus noqdo waa maximum hadii 0 noqdo waa maxay waa function waxaana yaa therefore the point 0 and 16 is inflection.
infection wayni marba hooy maadka riyad dheerata in yar ama ku wirna in la ma asaabire wax leeyahay sano insha Allah sadex qodob markii hore wax soo saari in garan sa drip shift ka saari qiimaha ay start la soo bixi iyo wayda markii qiimaha ay start iyo wayda la soo baxdo waa taskareen inuu maximum yahay iyo inuu yahay minimum marka insha Allah aan halka inoo joogto intaynu casharka ka xiyo kulmi doono wa maxamed calaadana idin leh fi amaanillaah.